guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa soo saaray natiijada ka soo baxday dacwada ka dhanka ah kursiga hob 239 ee uu ku guuleystay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guleed qadar 2 November 2022 laguna doortay magaalada muqdisho caasimada dalka xuseen carab ciise oo ka mid ahaa ruuxii ku fadhiyay 4 sano ee la soo dhaafay ayaa dacwad ka dhan ah Mahdi Maxamed Guuleed u gudbiyay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban 2 November 2022 maalin kadib markii ay dhacday doorashada kursigaasi guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sheegay in si sax ah loo maray doorashada kursigaasi sidaas awgeedna uu guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal uu farayo in uu fasaxo natiijada hob 239 dacwada kursiga uu ku guuleystay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa timid kadib markii Xuseen Carab Ciise uu ku dacwooday in uu sheegay in uusan iska diiban gelinin u tartamida kursiga sida uu warqadda ku xigeen guddiga doorashooyinka Soomaaliland oo gacanta ku haya doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan lagu wadaa in ay ka bilowdaan dhammaan maamul goboleedyada dalka iyadoo kol hore la bilaabay doorashooyinkaasi ayaa xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho oo lagu doortay kuraasta golaha shacabka ee gobolada Waqooyi. Sahar Wadeen Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.